dagaalka walk-in waa xarun cusub oo lagaga furay magaalada Hargeysa gaar ahaan fooqa Burj Omar waxaad ka helaysaa xafiisyo kala duwan oo lagu talagalay inuu qofku kuna shaqeysto waxna ku diyaartado xafiisyo lagu talagalay shirarka iyo kulamada khaaska ah iyo sidoo kale xafiisyo lagu talagalay tareerinada ama tababarada kuwaasi waa xafiisyo la kireynayo ugu horeyna waxa halkaas ka hadlay mas'uuliyiinta xarunta dagaalka walk-in oo ka warramay adeegyada ay qabanayaan. Soo dhawow dagaalka walk-in. Qaybtani waa qaybta koowaad. Waa xafiisyo loogu talagalay qofku inuu waxna ku diyaarsan karo kuna shaqeysan karo. Adeegyada qofka ku shaqeysanaya ama wax ku diyaarsanaya naga helayo ee dheeraadka waxaa ka mid ah ACG, internet speedkiisa sareeyo, refreshment ama sida u taqaanaanba kafeega iyo tiigi iyo comfortable space yacni environment loogu talagalay inuu qofku waxna ku akhrisan karo waxna ku diyaarsan karo ama sida Soomaaliga baadaan u bedelo deegaan ku xasiloon oo qofkii ku shaqeysan karo ama wax diyaarsan karo sidoo kale qaybtani waa qaybta labaad waxaana loogu talagalay inaad ku qabsan kartid shirarka iyo kulanadaada qaaska waxaana access-ku ah wax kasta meeting space access-ku ah waxaad ka helaysaa ay kale projector-kii ACG iyo refreshment-kii qaybtani waa qaybta saddexaad ee loogu talagalay in lagu qabto training-ka iyo event-ka waxaad ka helaysaa facility kasta oo u baahan tahay dad qabsanaya training iyo dad qabsanaya event ba. Wahooda Maxamed Jaamac wararka MMTV Hargeysa. Shinal Electronics waa hoyga agabka elektaroonigga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.